inuu ilaahay qulubtooda isku soo celiyo farax isku mariyo taasi waa taa waayo geeska africa waxaan jecel lahay in horumar la gaadho in dadku wax wada qabsado in ummaddu ganacsiga iyo wax walba isdhaafaan in wax walba horumarinteeda la qaato qabyaalad iyo dhul laysku haysto iyo dhibaatadaasi wax allaale waxay soo kordhinaysaaba yaraatee ma jirto oo waddanku wuxuu baahan yahay horumar iyo nabad iyo degenaansho wuxuu baahan yahay haddii intaa la waayo dee waxba dhici maayaa dib u dhac iyo waxa u dhacaya colaad iyo dhimasho iyo waa kaa dhimay iyo kuu dhimay afarta iyo dee dadka ayxisanwada waa dad islaam oo walaala ah islaam islaam dilayaa diinkan waxay sheegtay waa gabasha waa eelunaar hadduu dhinto wuxuu ku dhimanayaa jirin waxaan la oran ahaa anigu ilaahay oo nabad ah ugu dambaalo ilaahay qulubtooda iyo qalbigooda barcada ilaahay isku mariyo waad ogtahay somaliland oo hawsheeda iyo horumarkeeda iyo dimuqraadiyadeeda iyo wadata ayaa intaa la daba joogaa iyagoo toodii ay dayacan tahay oo iyaga toodii dhibaataysan tahay marka horan waad u sheegtay waxa dii qof la xaasido ama la daban karo waa qof jira qof aan jirin cidna ma hadalka hayso cidna ma daba gasho insha allah somalilan way ku gelsanaysaa cafar iyo ciise waxaa leeda ilaahay nabad ha ka dhex dhaliyo ilaahay iyagubaa wada dega iyagubaa wada dhasha iyagubaa iskugula ilaahay ha ganaasiiyo waxaa isku diraya iyo waxaa ka dhex shaqeeya ayaa ilaahay ka qabto marka cafarta haddaan ka hadalnana de kolley cafarta dhulkeedii baa lagu duulay si gardara ah oo anaga kolley ma garanaa cafarta waa dira dhaba ma garanaysa anaga hadda jigjigay bay kusoo socdaan cafarti oo aan u miidiyahan aada u dhegaystaa cafar buur ma garan waa nin gurigiisa lagu haystay laba daba isdiraya jaarana maaha waxa weyaanikuna maxaa muslimaad wanaag u samaysay dabac iyo gurigaagaa la wareegiyo adaa ku baabin ma yidhaaho arrinta way iska cadoo laba qof oo iskhilaafay maaha waxa weeyaan waa damac waxa weeyaan dhaxalkaagaa la wareegi taasina tu soconaysa maaha walaalow warkaas uda zaynaba uda ha dhamaysa guryaamac badan yihiin oo magaranasaa guryihii ay ku hagaabaxayeen bayba dadka ku astaanay leeyihiin dowrama annaga oo damaca anagu waa ku naqaanaa aysan laguma cusba inay dhulka geedi ku tageenna waan ogeyn inay markii dambena layguma darin dhahaanay magaranasaanay damacoogii aan ku naqaanay waalidiinii la yimaadeen oo markii dambena cas soo dhigay oo haddana shuban ku dhacay qolladii fafadhiyan waan la soconnaa marka waxaan leenahay afar guud baan leenahay wii booliskiina cashar baad soo dhigteen dabadaa wada dhigaysa waa ka digdiga dhakhtarada lagu wada hayo taa dhakhtar male waxay jiifaan kusaana haryihii barigii hore ogaadeenka argeysa laga saaray haryihii galleyda lagu siin jiray dhakhtii jiifaa markaa si gardaray nigu yimaadeen dad dowladana waa tihiin oo maanta wax walba haysta dowladdii 7-aatanka sano ethoopia soo gumaysanaysa tii deerafa loo tulatuli kari waaye waa tii cafarta jabisay dhaantana waxba ay nagaga ma qaadaya cafar waxaan leenahay guuriyo gobolnimo annagu dad wax kashagara ayaanaysa in maaliya aad iyo aad baad u mahadsan tahay okay aad iyo aad baa umahadsantay anaa kusoconay anigu magaca cafar iyo ciise noqotay cafar baan taageersanay waayo reero badan cafar majoritigeerso lay sheego waa reerkaa kasoo jeedo hase yeeshee iyagaa taageersanay laakiin haddaba waxa weeyaan nina nin ma dulmihi karo nina nin dhulka ma qaadi karo nin nin ma xoogi karo geeska africa waa laysku wadagaraaya marka qofkaas isagunbaa dulmiga iyo waxa iyo xabdarada wada ku jabaya uu ku jabaya guul guuleysa maayo kaa laga dulmo marka waa guuleysanaysaan insha allah haddii dhulkiini iyo wixiini lasoo weeraray waad guuleysanaysaa insha allah wa aadna wa ku salaamaya waana kuusii seeta barnaamijyada axmed bashiir de kolley waa halgamaa weyn oo halkaa iyo south africa isaga followdaysu ay gaadhay oo magaransaa nir somalilandara weeye
فيس كيتوبي سومال لاند كل اللي بدل لو اسكو ميدو وي او دقاله 150 مليون عفرنا كمت هاي انك سويد استيد وين لا ده عفرته او لا ده عاصمتهنا ملها سمارا لا ده با فيليا كل اللي سدان اركاي دولتنا واتين او با كما انت لين جلب كر واي با اسغي كوسو دحاي نمان كما علدانتدي با كلونتي با ليره دانتدي اي سو قادين waxa way ogaadeen ku wuxuu noqday silistaha geel silistaha loo xiray kullay inuu wariyo afar ayaan dhageystay oo jooga xagga qurbaha oo si fiican u hadla aan Soomaaligan aad wararka ku sii deynaysaad ku baahaynaysaa dadkana ka hanaaqeen oo markaas aan u soo gasho waxay noqdaa magaranaysanay daayir libaax ku soo dhaxdhacay xagga media aan hadda Saynab Cali Ciid u barbar dhigaysaa Ahmed Bashiir oo kullay ma jirto oo Ahmed Bashiir ma hawla socdaan balahay laan gabadhan afaraad halyeeyad weeyey maalinkii iyada gormutiyad kanoo soo saartay hay'adda duruska madaxda Soomaaliya ayaa u dhignaysan hay'adda duruska Soomaaliya waxa ay soo saartay wargelin waxaan ay ku cadeysay in lagala weeyay gacan ku haynta iyo maamulkii hawada sare in ka badan 400 lixna kaasi oo diyaaradaha loogu sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay soo wacaan lambarada taleefannada shirkadaha hormuud ee satellite-ka u furan ee Satcom iyo waliba qalabka ZPLDC Kaasiyo Ahmed ayaa wad buuxa u lahayn ahna ki keenay dibaatooyinkii hore uga dhacay doodimaadyada Gedar Airways iyo waliba Ethiopian Airlines isla markaana baal marsan sharciiga hay'adda ay ka wadaajisan ee hagista doodimaadyada rayidka sida lagu sheegay wargelinta kuna caqma kanidii muuqda waxay hay'adda duulista Soomaaliya cadeysay in lagala wareegay maamulka airspace-ka inta badan laga soo bilaabo marinada Jidda Tobube taas azeer ilaa degmada Baxde ee gobolka Galgaduud Boomigas Tobus bee Qandalay labo hoole harshin degmo wajaalay la laas qoray bilowgii gormutiyad kanoo ay soo saartay hay'adda duulista madaxda Soomaaliland ayaa u dhignaysan hay'adda duulista Soomaaliya waxa ay soo saartay wargelin waxaan ay ku cadeysay in lagala wareegay gacan ku haynta iyo maamulkii hawada sare in ka badan 400 lixna kaasi oo diyaaradaha loogu sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay soo wacaan lambarada taleefannada shirkadaha hormuud ee satellite-ka u furan ee Satcom iyo waliba qalabka ZPLDC kaasi oo Ahmed ayaa wad buuxa u lahayn ahna ki keenay dibaatooyinkii hore uga dhacay doodimaadyada Gedar Airways iyo waliba Ethiopian Airlines waxa ay ka balmarsan sharciiga hay'adda ay ka wadaajisan ee hagista doodimaadyada rayidka sida lagu sheegay wargelinta kuna caqma kanidii muuqda waxay hay'adda duulista Soomaaliya cadeysay in lagala wareegay maamulka airspace-ka inta badan laga soo bilaabo marinada Jidda Tobube taas azeer ilaa degmada Baxde ee gobolka Galgaduud Boomigas Tobus bee Qandalay labo hoole harshin degmo wajaalay la laas qoray bilowgii 13kii February markaa ay Soomaaliland shaacisay inay la soo wareegtay maamulka hawadeeda waxay hay'adaasi soo saartay wargelin kaasoo ay ku sheegtay in lagala wareegay 150 miles oo ah hargeysayna waaxigeeda balse hadda waxay cadeeyeen in maamulka sare ee hawada Soomaaliland iyo Soomaaliya ay 100kiiba 60 kaligood maamulay ay gacanta ku hayso hargeysa taasii oo ah guul weyn oo soo hoyatay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland taayn aad iyo aad umaasanta waray aan ku soo waa warkaas waa warfarxad weeyaan ku soo caay Zainab aad leeyahay Zainab Cali waa gabadh taariikh leh baadagayso Zainab Cali waa gabadh taariikh leh taariikhdeedu aad iyo aad waa haliyeed dacan fareed weeyaan runta hadii la sheego ma aragtay Zainab Cali qadiyadeeda ay ugu dagaalanto iyo ma aragtay sida ay uga guuleysatay walibana cadawgii ku xeeray oo dhan iyadoo kaligeed ay ka guuleysatay malaana mar yar gargaaray baan maleeyna marana gargaaray intii kala oranayada ku filatay baad aragayso Zainab Cali waxa weeyaan gabadh geesiyada oo gabadh lamid ay soo galin aan media ma jirto ilaa hadda gabadh lamid Zainab Cali ma aragtay anoo horta heliyo waa siiyay aad iyo aad baan u sii heliyo ilaa haddana heliyo baan si kadalasi wad wata de waa waqtigi taariikhdi waa layloo bilaayay weeyo kusoo ceyshadan video yadii waa